wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa markii ugu horeysay shaaciyay in dakhliga wasaaradda maaliyadda Soomaaliland sanadkan soo galay uu ka badan yahay kii sanadkii 2017. Sidoo kale wuxuu wasiirku shaaciyay inay dhawaan soo bandhigi doonaan dakhligaasi iyo sida uga soo kala galay gobollada dalka iyo degmooyinkiisa. Isagoo arrintan ka hadlayna wuxuu yidhi: waxaan ku faraxsanahay wasaaradda horumarinta maaliyadda bishii January ilaa bishii 8-aad dakhligii laga rabay marka loo eego ee odoraskii miisaaniyadda inaynu ka sarrayno. Markaa soo guul weyn ah, inagoo miisaaniyadda sanadkii hore 2017 dakhligii dhabta ahaa actual-ka ahaa dheereyn miisaaniyadda 130%. Insha Allah bismillaahi kariim, sanadkana si la mid ah ayaynu doonaynaa inaynu si dalku horumar u gaadho oo dhaqaalaha dalka u dhisno oo amniga u dhisno oo ciidamada u dhisno oo baahiyaha kala duwan ee dadka aan gaarsiino, hadday waxbarasho iyo caafimaad tahay, hadday beeraha tahay, hadday biyaha tahay, waa meelaha halbowlaha qaranka, hadday xoolaha tahay, meelaha halbowlaha inoo ah. Waayo waxaan doonaynaa miisaaniyad transparent ah. Dakhliyada aan sheegayo haddii eebba idmo wiiga soo socday dakhliga iyo kharashka ma sii daynayna, waayo dadkeena accountable inagu nahay. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliland gudajoog iyo qurbajoogba wixii aanu soo ururinay iyo dakhligii aanu soo ururinay oo goobaysan, deegaamaysan, degmaysan, gobolaysan, wakaa kharashka halkan ku baxayna waa halkaa wakaa. Annagu tuug ma nihin, insha Allah bismillaahi kariim, dunidana waa la wadaagina. Cid kasta oo ka shaqeysa daahfurnaanta, hadda international transparency ay tahay, waa la wadaagina. Way nin goo xun xilaabanay inuu wax qarsanaya la mooda. Insha Allah bismillaahi kariim, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa daahfurnaan, ballanteenu waa cadaalad, ballanteenu waa sinaan iyo sama ku hadal haddii eebba idmo, ballanteenu waa xog wadaag, ballanteenu waxa weeye aqoonta iyo maskaxda kobcinno, aqoonta inaan kobcinno oo maskaxdeena kobcinno oo isbedelada faraha badan la socda. Wasaaradda horumarinta maaliyadda cid kasta oo nala qabanaysa macroeconomiga iyo public finance-ka, dhaqaalaha guud iyo maaliyadda guud, cid kasta oo Soomaaliland nagala shaqeynaya, dad badan baa voluntary nagala shaqeeya oo si bilaash oo lacag aanan siinin, waa u mahadnaqaynaa. Maxaan ku dhahday cid kasta oo nagala shaqeynaysana waan u yeedhinaa gudaha dibadba. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.